السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaaladey soo dhawaada video maanta waxaan noo wada quseeyo hooyooyinka uurka leh iyo gabdhaho dhanba ama uur lahaw ama lahaanin laakiin muhiimada ani maanta waxaan usoo doobo wuxuu yahay hooyooyinka uurka leh sida ay jirkooda yacni u nadiifin lahaayeen maasha allah tabaaraka allah ay qurux uga dhigi lahaayeen bilaa kiimiko iyagoona kiimiko isticmaalin ay jirkooda nadiif iyo kaliin uga dhigi lahaayeen insha allah bidnillaahi kariim videogaas ayaan maanta idinla wadaagayaa hadduu ilaahay yiraahdo ila socda walaalada videoyada noo sheer gareeya laagta naga iloobina commentigana waa dhankiina waa noo dhiirigelin waana ku mahadsantihiin sidaa noogu xirantihiin insha allah ila socda walaalada hadda waxaa noo bilaabanaya waxyaabihi aan isku dardarsaday insha allah bidnillaahi kariim daawasho wacan. bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maalin wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah isku soo noqod wanaagsan waxaan ii rajeynayaa dhammaantiinba caafimaad meel walbood joogtaan inaad ku joogtaan dhammaantiinba insha allah bidnillaahi kariim walaaladey maanta waxaan noo wadaa alaab hooyada uurka leh anfaceyso insha allah oo jirka u nadiifinaya hadduu ilaahay yiraahdo waxaan wada ogsoonahay maadaama aan hooyooyin nahay inaan markaan uurka yeelano calashaan la iska walaco oo maxaa irahdaa la xanuunsado xoogaa jirka isbedel sameeyo oo maxaa irahdaa jirkaaga isbedel ku imaado waana wada ognahay hooyo walba way ogtahay wayna garanaysaa insha allah marka isbedelka jirka ku imaanaya ayaa wuxuu yahay inuu jirkaaga yacni maadaama marxalad siduu ahaa iyo dhalaalka uu lahaa uuna lahaanaynin maadaama ay wajahayso insha allah waxaa waaye hormoonkaaga ayaa nooc kale noqonayo hormoonkaaga ayaa si kale isku bedelayo oo kacayo marka hooyada siyaabo badan iyo waxyaabo badan ayaa ku yimaada siyaabo badan ayuu jirkeeda yacni ay ka aragtaa oo marka hore uuna ahayn marka hooyooyinka qaar sidaan ognahay jirka wuu bedelmaa midabkooda wuu qayirmaa waxay noqdaan madow hadday caddaayeen xitaa way qayirmayaan hadday madoobeedna wax kalaa sii koraayo oo yacni madow kasii dhigaayo qoorta waxaa kaa koraayo maxaa irahdaye wax madow ah maxaa irahdaa waxyaabo xitaa waxaa kasoo baxbaxo jirka qofka markaas madow marka isbedelka hormoonka ayaa keenayo oo nooc kale noqonayo maadaama ilmo ilaahay kugu beerayo marka idan waaba iska walaceysaa marxalada walaca wuu dhib badan yahay maasha allah ilaahay hooyo walba ha u saqiro ha u fududeeyo ha u gargaaro insha allah marka waxaa waaye markay walacdo waxaa laga yaabaa hooyada inay qubeyska dhibsato maalmo ee dhowr beri aynu qubeysanin marka maxaa irahdaa jirkeedina uu noqdo yacni jir oo markaas isbednoqdo oo ahayd markaa 2 bil ugu horeyso iyo 3 bil ugu horeyso way dhib badan tahay laakiin marka uu walaca kasoo baxdid waxaa fiican inaad jirkaaga usoo jeedsatid oo aad yacni clean gareysid marka oo wixii markaas aad ku nadiifin kartid ku nadiif marka walaaladay hadda hadalkeeda ku badin waxaan halkan ku haysto waa yogurt waa huruud oo facebook huruud kaliya maaha waa wax isku jiro huruud qasil waxyaabo la isku dardaray ah caanaha caadiga ah waxaan kaloo haystaa maxaa irahdaa dacar intaas ayaa hadda meesha ii taalo sidaan wada ogsoonahayna dacarta kaalin weyn ayay ka qaadataa jirka qofka in ay aad u nadiifiso yacni nadiif ay ka dhigto ay kaliin gareyso marka aad iyo aad ayay u fiican tahay dacarta isticmaalkeeda hadday jir tahay iyo hadday timo tahay iyo hadday maxaa irahdaye skinka iyo wax walba iyo timaha kulli way u fiican tahay marka la isla ogaada iyadana dacarta ani hadda in muddo ah waxaan isticmaalayaa dacartaas waxaan isticmaalayaa malaha 2 sano iyo bar waan isticmaalayaa oo jirkeyga waan u isticmaalaa marka qurux iyo nadiif inay kaa dhigto ma ogi yacni maxaa irahdaye wax kale oo ay ku geysanayso ma jirto marka aad iyo aad ay u sareysaa ayna u fiican tahay anina marka dacarta aan gato waxaa waaye dacarta keligeed ah dacarta oo ii sheego dukaamada caadiga ah lagu gado kama gato dukaamada alaabta dabiiciga ah lagu gado sida mar walbaba nii sheegay oo horeba niigu sheegay fiidiyooyo hore aan soo geliyey dukaankaas alaabta dabiiciga ayaan ka adeegtaa ani inta badan waxa jirkeyga iyo maxaa irahdaye korkeyga iyo timaheygii aan u isticmaalayo oo aan ka gataa inta badan marka walaaladii qaaliga ah kaalin weyn ayay dacarta ka qaadanaysaa qofka jirkiisa inay nadiifiso timahaaga inay bixiso marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha ha isla ogaadaan dacarta aad ayay u qiimo badan tahay aad ayay u wanaagsan tahay jirkana way kuu nadiifinaysaa kiimikaalka iyadaa ka fiican badnooyinka iyo doornooyinka abaayooyinka qaar ay marsanayaan iyadaa uga fiican oo yacni waxna kuu geysanaynin korkiina kaliinkaaga dhigaysa kuu nadiifinaysa maasha allah marka asxaabteeda qaaliga ah hadda waxaan gudagalaynaa
alaabteeni in aan isku dardarsano. Hadda halkaas waxaan ku darsanayo waa qasil, ma soo badinin, waa wax yar oo qasil ah oo iga sii dhamaaday. Marka intaas ayaan ka haystaa. Waxaan ku darsanayaa Facebook-geygii isku jirjirka ahaa ee huruudi iyo maxaa iraahdaa qasilka isaga laftirkiis qasil uu ku jira, huruuda ku jirto, waxyaabo badan ayaa ku jiro. Maxaa iraahdaa isna qaanda ayaan kaga darsaday sidaad aragtaanba. waxaan kaloo maxaa iraahdaa ku darsan doonaa yoqorti iyo dacarteeni iyo maxaa caagiis waa kaasa Zara ku qoran. Marka hadda waxaan kaloo ku darsanayaa waa dacarteeni ama olive oil gelkeeni, isagana intaas ayaan kaga darsanayaa insha Allah. kuma sii badinayay, enough ayay ugu tahay intaas. waxaan kaloo ku darsanaynaa halkan waxaa iigu jira yoqorti baleenka caadiga ah, cusbo iyo waxba toona iyo dhanaan aana lahayn, caadiga ah markaa cunaysid yacni dhadhan ma lahan, dhanaan ma lahan, sokor ma lahan, waxba ma lahan. waxaan kaloo ku darsanayaa hadda aan gacanta ku hayo waa caano xoolaadkeeni caadiga ah oo aan ku qasanayo insha Allah. marka intaas ayaad isku qasanaysaa. haddaad doonto maxaa iraahdaa oo rabto liin dhanaan waa ku darsan kartaa. liin dhanaanta laftirkeed kaalin ayay ka qaadataa jirka inay nadiifiso, wasaqda iyo qolofta dadka ka rido oo yacni clean ka dhigto. aad ayay liin dhanaanta u fiican tahay. tamaatada sidaas sileeg aad ayay u fiican tahay. marka ani hadda maanta intan ayaan isku qasanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo aad aragtaan. qaaliga ani maanta intan ayaan isku qasanayaa aad u jeedaan maasha Allah tabaarakallah. result fiicanna waan ka helay, waana ka helaysaan idinkana insha Allah. hadda isku darsataan. marka haddaad intaa ka badsato suuliga la gasho jirkaaga oo dhan aad ku dhaqdo kasii fiican. laakiin ani hadda intan ayaan sameysanayaa. intan ayaan waxaan rabaa in aan iska mariyo gacmaha, lugaha, qoorta, wajiga, Allahu mustacaal. intaasoo dhan ayaan ku nadiifinayaa insha Allah bidnillaahi kariim. marmarna way fiican tahay suuliga intaad la gasho in aad adiga dhan jirkaaga muldhuq inta ku siiso aad wada saarto. maxaa iraahdaa kadibna aad suuliga cabaar kula joogto, kadibna aad iska dhaqdo kabacdi oo hadhowna jirkaaga cream caadi aad iska marsato, isku masaajeyso jirkaaga oo dhan. maasha Allah qurux ayay kusoo baxaysaa. marka asxaabteeda qaaliga ah, hooyooyinka uurka leh aad ayay u anfacaysaa. maxaa iraahdaa dacartan oo aad ayay u wanaagsan tahay. maxaa iraahdaa aad ayayna u fiican tahay ee jirka uga qaadataa kaalin inay nadiifiso, kaalin weyn uga qaadataa. marka haddaad tahay hooyo uur leh isla ogaaw intaas intaada dhalin, dhalmadaada markay kuu soo dhawaatana maasha Allah adoo jir qurux badan leh oo jirkaaga nadiif kuu yahay oo maxaan ku iraahdaa carfaysid oo kaala araga oo clean ah oo korkaaga yacni laga dhaashan karo. waxaan ku iri si lagu dhihin hadhowti naagta dee kaa dhalinaysa ama dhakhtarka kaa dhalinayo oona kuu dhihin, yacni dadka waa la isfiiriyaa korkaaga inuu nadiif yahay maasha Allah aad tahay lagu arko oo qofkii markaas uu maxaa iraahdaa ku arko qof yacni nadiif ah inaad tahay. laakiin xub iyo qolof iyo lugahaaga iyo qolof saaran iyo gacmahaaga iyo jirkaaga iyo qolof saaran iyo dhalmadaadii la gaaro ma fiicno, waa ceeb. marka insha Allah waxaan dhihi lahaa la iska shaqeeyo haddaad tahay hooyo uur leh iyo haddaada ahaynba. maxaa iraahdaa chemicalkan wax fiican maba ahanba. marka ani hadda markaan iska dhaqo waxaan isticmaalayaa creamkan waa vitamin C, isagana moisturizer waaye. yacni markaa jirka iska dhaqo wajigayga marinayaa, korkoo dhan waa marsan kartaa, gacmahayga marinayaa, lugahayga marinayaa. marka wuxuu ku siinayaa shining, dufan ku siinayaa, shining ku siinayaa, quruxuu kaa dhigayaa. internetka ayaan ka gatay aniga isaga, aad ayuuna ii naasibay oo waan jeclaystay. marka asxaabteeda qaaliga ah hadda inta iga soo hartay gacmahayga ayaan marinaya sidaad aragtaanba, oo wajigayga kasoo hartay iyo qoorteydii. saas ayaan gacmahayga u marinayaa, lugahayga ayaan marinayaa insha Allah. weli waa iiga haray, marka inta kalena musqusha ayaan la gali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. jirka dhan ayaan marsan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. marka hore waxaan isdhahay wuu kugu yaraanaya laakiin wuu batay oo wuu tarmay. marka asxaabteeda qaaliga ah waa kaasa alaabtaas ayaan maanta noo wadaa insha Allah bidnillaahi kariim. maaskoon oo aan soo geliyay oo wajiga ahna yacni dadka wajiga darayga ah leh ama wajiga qalalan leh iyo dadka wajiga maxaa iraahdaa dufanka ah leh loogu talagalayna hore waan usoo geliyay. channelkayga way ku jiraan haddaad danaynaysaan. maantana kan ayaan noo wadaa insha Allah bidnillaahi kariim. marka
idin leeyahay isla ogaada alaabtan maasha allah isku nadiifi korkaaga ku nadiifso kala arag marka asxaabteeda qaaliga waxaan idin leeyahay haddaad ka hesheen like share comment waana ku mahadsantihiin fiidiyowyada la wadaaga asxaabtiina insha allah bidnillaahi kariim walaaladeyna igu xirana aad iyo aad ayaan igaga mahad celinayaa sidaad igu xiran tihiin jasaakumullahu khayr ayaan idin leeyahay waxaan idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa noo balana fiidiyowgan iyo fiidiyowga xiga insha allah bidnillaahi kariim wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu